oodiblomatic messah uh, baa bihind the scensano kale u dhacaya marka maaragtay ethoobiyaanku murarka qaarkood inta soo dhiirradaan inay yihaahdaan come hell or high water soomaaliya kama baxayno even if the governmenthadalkaas so. waxaa ethoobiyaan ka keenayaa maybe qoladaan kaley ka ogyihiin marataithoobiyanku iyo dalka bix haddana waa maxay rohre galaan boqolkiiba boqol inta taariikhdu aan ka ognahay anua waxaa u xaqiijinayaa qofka ugu fog buu noqon doonaa marka u, ha -u, -u, -mark -u dambaysa hadduu gobol yahay hadduu reer yahay hadduu shakhsi yahay itxal fudud oo aada facebookaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynayaa inaad ku shaqaysato facebook adis iyo howlaha kale adiga oo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama mobeylka gacanta oo markaasi aada usii dhexmaraysid seefaryaalla dalka dabadiisa kaasi oo aan wax loo keyshana kugu qabsan duonin waxaa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo u badan oo wax ku ola fadlannala soo xidhiidh si aada u bilowdo safarkaaga digitaalka waxaanku ii sida wanaagsanna waa sidaa sida fiican in la samayna waa sidaa laakiin haddii ay dhici weydo haddii ay dhici weydo muxuu noqonayaa reactionka weeye still dalku ma kala maarno waxaa fiican qof walbaba inuu arrimaan ethobia anugu waxaan ku jiraa dadka ethobia oo iyadoo walaal laakiin qof walba sidaa ma aha oo aniga way adag tahay in layga dhaadhiciyo si kasta oo aan u khilaafsanahay madaxweyne xasan sheikh anugu lagama yaabo inaan arinta wax hadalkiisa ka hor imanayo rofokotiswo inay dhaliisha dhaliisha maaragtay in la xalayaa anay ila fiican najo haddii waxaan la heli karo oo qurux lagu wada heli karo waa sida haboon weeye laakiin realistic ma aha suuragalna ma aha dalkanagu siduu hadda yahay in la helo midnimo xooggan oo sax oo yacni hal jaha loo jihaysan karo lakiin way iska imaanaysaa eventualy waxaanu ugu sii darayaa weliba dadka soomaalida aan u sheegayaa etobia haddaa qofkii soo dhoweysta oo ay isguda galaan boqolkiiba boqol inta taariikhdu aan ka ognahay anuga waxaan u xaqiijinayaa qofka ugu fog buu noqon doonaa marka u dambaysa hadduu gobol yahay haduu reer yahay haduu shaksi yahay etobia soodhaw soo dhawaysigeedu iyo la walaalogeedu iyo wadaayl lala noqdo faa'iido ka imanaysa ma jirto waa intaa la is oqoonin laakiin markii la barto yacni etobiya hada etoobiya dalkan intuu abi qabtay waa shan sano lix sano yacni jariimooyinkii ugu weynaa boqol sano afrika ka dhaca ayaa ka dhacay adduunkii oo idin oy ugu horreeyaan reer galbeedkii aaminsanaa cid walba waxay ku leeyihiin nimanka meesha jooga dowladnimona ma yaqaanaan qowl la aamini karana malaha waa qar iska tuuro maaragtay waan ka welwalsannahay sidai loola dhaqmi lahaa marka nidaam yacni rejale maba ahaba oo lasoo dhaweysan karo laakiin dadkanagu in xogta loo sheegay u baahan yahiin maaragtay khilaafyadana la yska yareeyo marka wanaaggu wanaag buu keenaa mar walbaba io dulqaadku iyo wanaaggu mar walbaba jawaabtiisu wanaag bay noqotaa laakiin haddii aan khilaafkanaga sii badinno ogo directly waxay sehlaysaa berry inuu yiraaho generaalkan yani realy aan akhlaaqiyaadka caadiga ahaa aan lahayn hadaaa markuu madaxda kale ka hadlayo y ou caayayo maalin walba hadla in berri uu yiraaho saasayba soomaalida kale leeyihiin nijo waxaan kuu sheegayaa hadii la monitor garaysaan e waxaa dowladda etoobiya iyo twitterada ay leeyihiin iyo dadka la jira ay soo qoraan sheekadooda oo idil hadda waxay qaataan khilaafka soomaaliyada u dhexaeya way ka guureen waxyaabihii hore ay iyaga sheegi jireen waxaasoo kalaa kuga abuurmayo marka iyagii inaad ammunition siiso waxaa ka fiican in aada at least qabuujiso oo aanay soo bixin wax iyaga u noqon kara ma sahlana

annaga iyo ethoobia <laughs> naga really, dhexee ayaga really. marka solution maxay u arkaa yahaday iyaga ahaa lahaayeen madaxweyne xasan sheekh iyo kumadiisa dlaa xukmada raal waaare xama siday u maareyn lahaayen makaala hadlen t altrnat masubject aan inta dadka la furay aan uh, wada explor garaynna maahayn aniga smookinmn waxaan brob garaynayey inaan raadiyo waxay qabaan oo maahane dialog runa oo subjective oo na dhex maray anga iyo iyaga maahayn m hadayba jirtaba waa qof iyo wax lamida hadalkeygu wuxuu ahaa trbulsidan ufikrathwmadaxweynuhu siduu babligga ugu liid gareeyay xasaraddan fakatay ee ethoobia sow in la ogaado maaha how responsife baa babligga ahaa so in la ogaado soo maaha waxaad arkaysaa meelaha madaxweynaha traditionali laga raacsan yahayna waa responsife meelihii aan laga raacsanaynna waa lesso meelaha laga neceb yahana iska baddaa meelahad xukunkiigi kursiga ku haysatana outrt waxay leein waaba bentiisba isagana magacyo ku sheegayaan marka literally lutical clevageska dalka the lay of the land maaragtay ltical sida loo kala kakakacsan yahay sida loo kala kakacsan yahay ltcal iyo sida mushkiladda etoopia esoo korodhay loo rumeeyey yaa aad ba iskugu dhowdhow yihiin aad ba iskugu dhow yihiin waa marka ii soo baxaysa marka ilaan qofka soomaaliga ahai haddii bolitically uusan maaragtay kaa helin ama ku raacsanayn cadow baa yimidna kaa yeeli mayo macnaha waxaad luminaysaa the agency of looqaateennimada maaragtay bishii ramadaan baa dhalatay kaa yeelimayo ofka soomaliga dhadii aad oltcl wax isku maagantiin angu kama wado nin kadiir ahoo maaragtay culurd ahoo waxkala saarsaara kama wado waxaan ka wadaa comonrka dadka caadiga ah o ywaxa kaletoo jira nin yhow mixdmesss baa waxay ka socdaan the rst thorld matala waxaad arkeysaa E, maraykanka oo kale waxay soo baxaysaa toddoba siddeed goor oo kala duwan iyadoo leh soomaalida dhulkeeda e, t Trito territorial integritygeeda unitygeeda waa muqaddas looma dhawaan karo baad arkaysaa oo mara labo saddex ah waxaad arkaysaa xataa markii ayannaga soomaalidannala hadlaan ama diblomaasiyiinteenna arkaan waxay ula hadlayaan oh, n sidaan ethoiya u dhaqantay umaanaan malaynayn sidan rtmarka uh, waxaads leedahay qofkaanu miisaankiisoo idil adigu maaragtay dhinacaaga soo jira baad is leedahay lakn in a day or wo bu wuxuu leeyahay ciidamada ethoobiyaanku inay soomaaliya sii joogaan waa muhm waafariin kale soo ma oocmniwada ciidamada etopianka ina somalia joga wa muhim ausi dardrlst timashabaablaga hor yimidmysi fiicanb u dilen yagsomaliwaaasqabqabsiau yimid qof shaba lama <laughs> dilin aagasababtan somaalia u joogna wax weyn baa gaaray you kno mushriicii leela dagaalamayay shabaab hadduu istaago wat wi doin her ethoobia waa inay o nala joogto waxaa oranaya diblomaasi waxaa odranaya genaraalkoodii fadhiyay emagaciise ansonsov uh, marka what is it tisting oo ku dhahaysa ninkani waa kaa gardaran yahay sovereintigaaguna duulaan ku yahay

marka maaragta ethopiyaanku murarka qaarkood inta soo dhiirradaan inay yihaahdaan comhell <muchemal> ohh wter somaaliya kama baxayno vfthegmnhadalaaswaxaa so. ethopiaanka keenayaa maybe qoladaan kaley ka ogyihiin mrathpiankui dalka b hadana waamaxay r bay ku samaynayaan msoodii adamssjod waay kusoo sameeyeen وحلي راهدو الشباب ثريت كوما اها سوماليا كليا الشباب وحو ثريت كويا هاي بوث سوماليا اثيوبيا ان كينيا كينيا اثيوبيا رايت بيوحي اولي يهين وين اتكمس انتو تلاتريسك حدودو دو كوبا يغن هادي سومالي دفاعي كرتة حدود دي دا اي انجرين of which the case is now ساس يهي bay ka wadaan inaanu anagu bc of our national security difaacno marka hadda imperativekii ahaa soomaaliya la helb garaynayaa annagu waxaan u joognaa halkan because weare helping soomaliya wuxuu hadda u morf garoobayaa mataqaan helbidii caawinaadtii soomaaliya iskaba dhaafba even haddaan soomaaliya la caawinayn inaan iska difaacno xuduudaha soomaaliya oo furan oo angardedka ah inaan annagu iska difaacno xaq baan u leennamaaramarka dowlad goboleedyada ku dhaca halkaas oo ciidammada ethoobiyaanka uu joogaan iyo madaxdooda joogtaa haddaad aragtid inay mutaxamis u noqon waayaan ethoobiya ha baxdo waa well, messskan ay ka maqlayaan the rt tothrwrd mr oo ah aethioopianku inay baxaan qofku marka wuxu isleyahy on balan haddii maraykanku sidaan yidhaahdo iyo haddii soomaalidu sidaan tihaahdo armaytan maraykanku guulaysataa baa qofku ka baqaya noca maahaanaaa the ficonsiderationwaxa waaye in khilaaf jiro siyaasiya madaxweynaha iyo madaxweynahan kale ama dowladgolmeedkan kale waa brrnnm in somehow rivalary siyaasadeed oo ah opositianka soo socdo kursigaan u baahan inay la wareegaan yo inuu ka mid yahay inuusan ka mid ahayn uh, in madaxweynuhu iyo dolada jirta ay friendly latahay ina la ahayn waxaasoo dhan markii laga soo togo kadib twaxaa kusoo biiraya mesjyadan mixd diplomatic messgeska ah iyommarar badan baa damcaysa inaad diblomati kale waxsamaysidninka hadda u dambeeyey securty counci ka hadlayy aan jeclaha inuu yahay safiirkooda ama u hadlaya ama safirkuba ahaa So, see, assertive uh, or dictating ah, uh, or and uh, diplomatic ah, uh, or complete litany ah, uh, or court argument or kala, articulate clearly why it's imperative in Somalia that if to do this, At some point, na we host to start malai. I don't budgeting Don't expect us in that kala

ofki fahmay a waa fahmay aniga shaksi ahaan lakin jawaabteedi waa yaro adag tahay tan tan dastuurkaa madaxweyne isagaa dalka madaxweyne ka a wuuna og yahay arrimaha jira runtii jawaab ahaan isaga un baa ka- ka jawaabi kara lakiin kama baxsana waxyaabaha madaxweyne uu damci karo inuu sameeyo kama baxsano dastuurkana sheekadiisa waa la ogyahay mid guod wey lakiin at the same time yani cawaaqifta uu keeni karana waa mid muhim ah in la fiiriyo hadii khasaaraha ka imanaya ama dhibka ka imanaya uu bato lakiin jugmentgas koolka waxaa iskale madaxweynaha isaga unbaa iskaleh uma malaynayo iinay cidkan leedahay tan maraykanka iyo guud ahaan waa waa arin is mar walba waa ku jiraa ubad xoog badan weeye marka saameyntiisu uu iska leeyahay ajendooyinkiisana uu leeyahay kulleyba markii la akhriyo strategiga dowladda mareykanka ah ee afrika ku wajahaan ee sanadkii hore kii ku horreeyay midkood south africa uu ku u- ku daahburay wasiirka arrimaha dibadda arimaha ugu waaweyn waxaa weeye ku qoran in ruushka iyo iyo shiinaha ay afrika ka celiyaan oo yacni siyaabo aan sharci ku fadhinin oo sharciga caalamiga ka baxsan afrika u galaya waa danaha guud waay weligoedna saasay ahaayeen dowladahan waaweyn danahooda wuu leeyahy lakin hadda adduunkii guud ahaan wuu isbedelay runtii waxaa waxaa la galay rubantii hubanti la-aan caalami ah baa la galay cid isku kalsoon ma jirto yacni reer galbeedka khubaradoodii ee mukhaabaraadka oo idil waxaan u malaynayaa markii labaad inay soo wada istaageen si public ah oo yiraaheen shiinaha maaro uma hayno yacni waa geopolitical competitor aan u lacnahay in aan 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 contin garayno no, waxa ay nagu wadaan oo ay ka codsanayaan jaamicadihii iyo kambaniyadii etekhnolojiyada maraykanka iyo hadda muwaadiniinta caadiga ahaa inay ka caawiyaan sidii china loo celin lahaa marka globally iyagu istraatejiga guud bay u arkaan tasaa yahay somaliland so, iyo so, arinteeda uh, iyo xornimadeeda iyo taas waxyaaba fara badan bay ku xiran tahay waa arin u taala soomaalida weeye lakiin cenarios taariikhda bani aadamka markii la fiiriyo nidaamkan dawliga a sidau ku bilowday wax guarante ah ma jiro yacni dalal waxaa jira yurubtaa ku yaalla oo waddankan uu ka mid yahay poland la yiraaho oo mar iyo laba isagoo idilba laga tirtiray jografiga yan haduu mashaakilaadka adduunku bataan dagaalo lagu riiqmana ay bilowdaan shuruucdii caalamiga iyo hay-adihii wax kala qaban jiray ee kan jamcidda qurumaha ka dhexaysa ama african union ka ah ay ilka beelaana yani markii horena dalalka kala qaybsanaayeen oo daciif ahayd scenariyo walba in loo diyaargaro waa lagama maarmaan wax la bicinsan karaa ma jiro ninkan etoobiya hadda uu joogana soomaalida waxay u arkaan uun ethoobiya kaliya lakin runtii anuga waxaan qabaa dowladda somaaliyed taxadar badan baa ku jira oo mararka qaarkood u muuqda in ay e etoobiyadu si khaldan u fahamto oo reshiimka hadda ka jira meesha waayo arinta way jirtaa dooda matalan ba ay ku doodayaan oo leeyihiin amniga naga anaga oo al-shabaab alis lagu yahay yacni logicaly mid ay maanta ku dhawaaqi karaan ma aha oo markii shir caalamig a la yimaado ay daafici karaan waayo iyagoo laftooda yacni dunuubtii ugu badnaana dalkooda way ka jiraan caasimadii bayna la halgamayaan oo xaqiiqda dhabta awataa o adduunka uu og yahay marka siyaasada ay dowlad la timaadee adiga kaa hor imaneysa waxaa la rabaa inaad siyaasad kale oo u dhiganta laakiin xaqaa'iqdeedii wadata marimada fariimaha adduunka la isu mariya aada u mariso anuga waa qabaa inaa arimaha dibadda iyo doodaha ethoobia kaga adkaan karo runtii taxadir badan baa ku jira lakiin intentionka ah in uu u bareeray abi inuu yiraaho somaliland baan aqoonsanayaa mixnad fara badan bay la timid dalal fara badan baa yacni iyo oo markii hore mawdadaa ku jirin ayaa bilaabay sheekooyinka marka mana mana garan kar waxaan kaloo rabaa inaa inaa xusuusnaataan yacni dadka dhinaca somaliland arintan difaacahay hal arin bay hadda xoogga saaraan oo ah in african union ka oo ah hay-adda africo idal ay ku dhisatay xuduudiheedii inau sidaa u jiraan laba kun iyo shantii runtii arimahaas waa arimaha madaxdii soomaalida iyo dabaqadda siyaasadda soomaalida ay iska indhatireen inkastoo xaalka la xumaa laakiin arrin waxay ahayd ou-da lagaga hortegi karay awaktigii malazanabi bay ahayd isaga laftiisana liqliqanaya halis ku jiray opposition badan adisoba uga furaa african unionka intii loo diray meeshaa baaritaan sameeyay oo qoraal ka tegay oo ay xiranayaan dadka maanta reer somaliland qaarkood oo loo gudbinayo dowlado caalami a oo laleeyahay african unionkiibaaba sameeyey tan dowladda waa inay fiiro gaara u yeelataa oo iyaduna a statement siday uga jawaabi laheed arrintaa ay ka diyaariso wey waayo arinkaas weeye arrinka ugu daran iyo ururka african unionka la yihaaha iyo tusam egid oo runtii sumcaddoodii luntay maalin dhoweed waxaan ka qayb galay shir ka dhacay south africa oo la yihaaha african peace and dialogue oo dhowr maalmood ka hor ahaa oo uu qaban qaabiyey madaxweynihii hore south africa tan baki suudaan khilaafka ka jiraa lagu hesishiinayay reer siga laga hadlay saddexda ninee u tartamaya african union commission chair ayaa labana waay soowaxay video yay kusoo galeen nina toos buu u yimid ninka madgaskar marka arimaha african union markii laga hadlayay madaxweynehe rer south africa wuxuu yihi yacni qtation wuxuu yihi there is something raadly cale wrong with the african union sidaas u dhigay yacni wax asaasi oo fog se fog ga khaldan african union marka ururkan african union la yaraa wuxuu isu rogay runtii organization ka tirsan arrimaha dibadda e etoopia yacni doodda waa in lagu daraa meesha dalal fara badan baa arka dadkii etoopiyaanka ahaa e shacabka ahaae gaar ahaan dowladooda ka soo horjeedana arintaa way qabaan ceeb weyn baana ka soo gaadhay sidai ay u uu manaje gareeyeen dagaalkii tigree ka dhacay marka meelaha etoobiya ay xoogga kusoo gelayso meelihii kaleoo dhan way ka soo xirnaan waa laba albaab weeye labada albaabna waa african union iyo ururkan igad la yiraha gad igadna waa laga maarmaan in la ogaado inkastoo ay xarunteeda jabouti tahay haddana nin ooday oo soomaaliya ah otoexecutivsectry uh, ku-xigeen la sameeyey fundamental strategigooda weligood wuxuu ahaa mid u janjaada ama kenya ama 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 ethoopia laba arimoodna waa mid laba position ba ugu muhiimsan mid wa, wa executive secretaryga ninka haya taariikhdiisa waa la garanayaa ninkan xafiiska uh, un ta oo xafiiska saddexaad oo nairobi ah ayuu soo codsaday oo madaxweynaha hadda naati laga qaaday madaxweynaha etoobia ay xukumaysay marka anuu aan meesha ka shaqeynayay yuu soo codsaday secretary generaalku wuu magacaabay uu magacaabay toban maalmood kadib warqaddii waa lagala noqday aqoonsigii waa lagala noqday waa la dabageli karaa sababaha lakiin arin dhab ah uu jirta wey magacaabidii loo magacaabay igad kenya iyo ethoopia waay isku khilaafeen aba ayaana si xoog ah oo qaab daran oo aan protocoliskii u yaalay ahayn u magacaabay waa taa weeye tan labaad waa bosisionka divisionka nabadda iyo amniga bosisionka weligeed waxaa fadhihi jiray inaan ambasador tigree a waagu tigreega joogay haddana waxaa jooga ninkii u ahaa wasiirka difaaca tigrega u ahaa ayaa xukuma siraaj baa la yidhaahaa waxayna isku qowmiyad yihiin ninka intelligencega etoobia hadda uu u dhiibay ee ridwin la yidhaaho labada organization runtii waa labada organisation ee aasaaska ua maanta u haray ee ethoobia ay ku dagaalgashay weya afrikaankana ay waan qabaaioaadaa umahadsantahay amino anigaan kaa hore su-aaan cabdirasaqa rabay inaan weydiiyo mnarka dadka gacantutaagantaralganod hadii marka shirkan hada sataxgeysoodka ah ay hadalawarqadahaa kusoo qoren hadii ciidan xooglo loo dhiso somaalia oo egybti ay garwadaan ka tahay sidaa hadai ayey sheegtay wayna dhisi kartaa qarashna waa la siin karaa aafadan haysata ee dhibaatada a ee e hadda aad kulligeen ka wada hadasheene kala daadsanaanta dhexdeena iyo ciidamadan tirada badan ee etoobiyaankaee musuq ee meel kasta ku jira haddaan ciidamo dhisano oo la xoojiyo oo soomaaliya ciidamo hesho ma naga yaraanaysaa dhibaatadan xaddhaafkaa ee ay etoobiya nago hayso waa cabdirasaq amay su'aal aad u adag weeye runtii aad iyo aad iyo aad u adag weeye dhisidda ciidamada iyo in ciidamo la helo dhisan dalku yeesho waa imberatife waa wa waa pillar waa rukun dhan oo istaagay oo ruknada ah ruknada dawladda ah laakiin ogow dal dhisan oo ciidamo leh oo dowlad leh oo very strong ah ba haddana soo noqda oo burbura soo noqda oo burbura oo maaragtay waxaad dhixi kartaa annaguba beri samaad dal xoog badan baan ahaan jira dalkeenaan hadda loo dawarayo marka waxaad ogaataa ciidamoaan leeyahay enaf maaha ciidamo baan leeyahay enaf maaha ciidamadu waa reflectinof dowladda ay ciidamada u yihiin haddii dowladdaasu dowladda nabdoon oo shaqaynaysa oo goverment of institutions ay tahay ciidamadoodu by reflectin ciidamada istrong ah oo shaqeeya oo waxay noqonayaan professnal haddii dowladdaadu corrupted tahay oo isquabli tahay oo ishaysato oo iskhilaafsan tahay ooan taya lahayn ciidan <reedan> kastoo lagu dhisaa hadduu laba milyan yahay laba milyanoon tayeel ahayn bay noqonayaan sidii xashkii meelaha daadsan marka waa good in egybt iyo nather relevant state spain leh inta noo yimaadaan ay ciidamada wax nagala qabtaan noo dhisaan absolutely waa good lakiin ciidamadu keligood keligood ogow ciidan wuxuu u adeegaa dowlad ciidan wuxuu u adeegaa dowladd sida dowladdaas u taalo buuna isaguna u oolayaa si dowladda ka fiican haddii loo dhiso wuu soo gaagaabanayaa dowladdu uusoo ekaanayaa

sida dabaaluuiiktu ada a c a ahaa may waxaan rabaa ani inaan tusiyo walaalaheen may ahade gobolada waqooyi in aan la rabin in la aqoonsado e larabo in lagumaysto oo lagu darsado dlka etobia abee ma hadbrfor asan waxaa rabay oo kale inaan ku xususiyo hadda ka or waxaa fiirsaday

ay e ka hortimida guddigai loo diray warbixintai ay keeneen oorail o'dinga maaiyo dadka kalea ka hadlay iyo abasanga mu ahaa inay e, maxa e ahad african union ina diideen e a ka horyimideaa ogola